qorsha la qabto iyo farmaajo meesha aan joogo waxa u dhaxeeya waxaas meesha laga saaraa raba mahal gacanti maxaa kala la yiri qaad qaad barato gumadkeeda aa dhaqdhaqaaqa odoga inqilaabi far badan uu sameeyay waxyaabo badan uu soo sameeyay suurtagal ma ahan in la yiraado doorashaan qabanayna ayadoo qatarno muuqato waa doqonimo in aan iska dabaalino qatar horteena taala hadda korna waa anagii sheegno dhahnay masa qoorta nooga duuduuban maskaas hadda ma fasiri kara laakiin waxaa la yiri nin odayaha oo fasiraan arkay wuxuu yiri maskaanu magaalo la heshii waayey magaaladii iska ceeriso naga baxay dhahday nin habaawsan oo beled u socda gara waaya u yimid wuxuu yiri markii horena dugaagga ay dadku wada hadli jireen wuxuu yiri warniyo magaalo aan rabo aa jirtee ma taqaana waa aqaanaa laakiin magaalo aniga dhib igu ah aa ka sokeysay waxaan rabaa inaad imootisi si aan magaalada u socoto aan ku tuso wuxuu yiri waaye qandigan soo gal qandigan wuxuu yiri waxa dhici karta jidka inta lagaaga baaray in laga dilaa dhici karta aan sameeyay qoortaadan fuulu yiri qoortii ku qaaday magaaladii marsiiyey meeshii uu reer markuu geeyay meeshii waa ay kaantay iga deg intee kaaga degaa weligeyba qof meesha inta ka fuulay dhiiggu meel ka dhowi haaba hayaahe seen kaaga degaa abaaray murmeen markii dambeeta waxaa la dhihi jiray bini aadamka aan gar dhiganno xoolaha iyo dadkuna wada hadli jireen isaguba hadda waa dugaage neef geela oo meel joogo aa loo tegey waxaa la yidhi waa is haysanaa noo garqaad maxaa isku haysatiin ninkaa odaga abaala u galay isagoo meel ku goodoosan ayaan soo qaaday meeshaan rabay markaan imaday iga degaan iri waan iga degi diiday wuxuu yidhi horta shaa sheegaysa abaal soo maaha cunugaas ma arkaysa haa uluu soo wataa soo maaha caanahaygaa lagu koriyey hilibka qurbacdeeda iyo nirgahaygan waa la siiyaa hadduu ii yimaadana waa itumaha yiri ay tiri marka haddiiba cunugaas aniga abaal ii gudi waaye nin aa soo qaaday abaal kuuma gudi kara ka shaqaysa yiri wuxuu yidhi wax iigu dar abaar haddii la socday dameer jaban oo meel yaala loo tegay war dameeroo noo garqaadaa la yidhi maxaa idinku garqaadaa ninkaanaan isku haysanaa saanaan isku haysanaa wuxuu yidhi ninkaas ma arkaysa haa intaas toban sano u reranaay hadda markaan duqoodu jabadana waa iga tegi intuu dhaqaale lahaa jidku iga tegi bini aadan abaal ma leh ka argoosu inuu shaqadaada ka qabso ii saddexe uu yiri oon rays meel jooga oon rays waxa la dabagaale oo u tegey wuxuu yidhi war noo garqaad markuu garqaado wuxuu yidhi niyo horta laba qof oo isa saaran oo saaxiiba anigi si aan u kala garqaado ma aqaane bal kala dega horta markuu ka degay xagga tago yii wara adi ulma haysataa haa ninkaa inuu ku cuno ma rabay haa shaqada hadda ka qabso yiri marka horta maanta dabagaale oo garsooraana ma hayno oo intana kala dejiye kadib farmaajo aan shaqada ayna ka qabsana ma hayno annaga marka waxaan u baahannahay magaalada waxaa la yidhi qoryaa la soo qaatay fowdaa la sameeyey kanaa la sameeyey warsideeda waxaa la yidhi mukulaal boodbood maxaa la yidhi dooli boodboodkiisa mukulaal xanaaqeeda waa isoolama dhihin war annaga farmaajo maalinkas inqilaab markuu la soo istaago dadka magaaladan jooga inay iska difaacaan isku dayaan ee dad fowda ka shaqaynaya ma jiraan in uu baxaan hadda rabnaa doorashadana kadib iyo siyaasadda dalkana la hagaajiyo doorasho siyaasadeeda iyo ammaankeeda aysan hagaagsanayn ayaduma hagaagi karto waxaa la rabaa rooble haddii uu doorasho qabanayo isagoo ilaahay qofan ahayn uu ka cabsanayo aysan jirin doorashada inuu qabto laakiin ayadoo odagii meeshaan madaafici la taagan yahay oo beebayaashii la taagan yahay oo makrigii la taagan yahay oo dulinkii la taagan yahay kaale doorashaan qabanaynaha beenaan isku sheegaynaa